munaasabadana xilka kula kala wareegayna agaasimiga guud hore wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub ayaa ka qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaana ka soo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada xildhibaano aqoon-yahan hay'adaha la shaqeeya wasaaradda iyo marti sharaf tiro badan ugu horeyna madashaas waxaa la kala duwan ka jeediyay isla markaasina si diiran u soo dhaweeyay agaasimaha cusub kii horena sawirtiyay xubno kamid ah hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxaadiyada wasaaradda oo tilmaamay inay soo dhaweynayaan isbedelka madaxweynuhu ku sameeyay wasaaradaha dalka isla markaasina ay kula shaqeynayaan mas'uulka soo la keeno shaqada loo igmaday xubno kamid ah salaayinta dhaqanka ayayna sidaas si lamid u soo dhaweeyay agaasimaha cusub agaasimaha kalena uu sagootiyay agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Dr. Yuusuf Axmed Cali ayaa isna tilmaamay in mas'uuliyiinta wasaaraddu ay yihiin qaar iska xil saaray sidii waxbarashada horumar u gaarsiin lahayd isla markaasina ay si diiran u soo dhaweynayaan mas'uulka cusub ee loo soo magacaabay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay sanadkan ku guuleysatay barnaamijkii qishka isla markaasina wasaaradda looga baahan halkaasi ka sii wado horta runtii waxa farxad weyn ah labada ninba laba nin oo عبدي على إمك وقولتها يو دجال كريم بوجود بيو كشكري إسماعيل ودجال أبدولي دجال كاسو حفنتي وأنا لو قولتي فكيف سجن واحد يقطع حفنتي فرحان بيقطع أحمد أبو كرنا وسارد وصل نقدون أصحابي سيود أول بقى هل كان حفيز بكرها إلا إسقاطي مركز لقى صوب بلا بلوي سير وسارد وحبرشة xubin ka mid ah runtii isagana wasaaraddiisii uu runtii ku soo noqday hadina wuxuu tagay wasaarad qaranku uga baahday marka waxaan oran karnaa labadooda aad loogu raagi maayo waa laba aqoon-yahan agaasimiga guud hore wasaaradda waxbarashada Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa ka warramay wax qabadkii uu sameeyay intii wasaaradda joogay waxyaabaha runtii aanu imtixaanka xoog u saaray waxa kamid ah runtii marka halkan imi أنا كهر بندريني امتحاناتك iyo sida wadankeena qishka ugu baahay waxa jira maqaalaan ka qoray baa jira oo aan kaga hadlayay qishka iyo top 10 kan kaga hadlayay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi ayaanu ka sheekaysanay anigoon iman halkan ayaanu maalin ku kulannay xaflad markaas uu yiri article-kaagii waan akhriyay waxaad kaga hadlaysay top 10 ka sidoo u baabiyay waxbarashadeena iyo qishka waan kugu raacsanay buu yiri ما أنت اسمع لهين أجازبه جود بتكلم قيس وزارة وحبرشة نسيبوناك وزارة وحبرشة أي على كيني هل كيبان كبل ونقرشه وحن بلانجريني تضرب بلاد استيد بلاد ملاحظن شو كان ما يهم كوزارة ده وحن ما يشم بلاد كم ده وحن قرشيني سيدي قش كمرة حلو غرفان لها يعني قرشيني سيدي امتحان كما سنة كانوا نقول لها مدهوفن ونوسع لها إيمانك أرضية iyo waxbarashada tayadeeda sidoo kale agaasimaha guud ee cusub wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyay in shaqada culus uu ka soo qabtay wasaaradda warfaafinta tan uu ka shaqeyn doono Soomaaliland dib loo soo noqday 1999 madaxbanaanedeeda waxa la soo magacaabay wasaaradda waxbarashada 10 agaasimo guud baa la soo magacaabay agaasimo guud horta aniga oo agaasimo guud aad yaraaban marka madaxweynuhu runtii inuu igu aaminay wasaaradda balaaran aniga qoran runtii maamuus imaha dhalinyarada dhan bay maamuus u tahay oo ana qayb kamid ah balanqaadidii inoo sameeyay xisbiga talada haya ee kulmiye waqtiga mucaaradka ee madaxweynaha gudoomiyaha ka aad iyo aad madaxweynuhu maadsan tahay wasaaradda waxbarashada runtii kuma cusbi sida quruxda badan ee soo dhaweysana aad iyo aad baan runtii ka mahadnaqay agaasimo waxeedida macallimiinta shaqaalaha guud ee wasaaradda inta runtii horena u soo shaqeynay imikana waxaan ku wada shaqeyn doonaa wada tashi iyo isku kalsoonaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xuseen Rooble ayaa isna tilmaamay inay si diiran u soo dhaweynayaan agaasimaha guud ee cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay isla markaasina ay sagootinayaan agaasimihii guud ee hore wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdilaahi Ibraahim Hubani iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa iyana iska daba maray dadaaladii kala duwan ee agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Professor Cabdi Cali Jaamac ku talaabsaday muddadii wasaaradda joogay waxaana ay ku amaaneen aqoon-yahan Axmed Abubakar oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta in uu shaqada wasaaradda waxbarashada wax weyn ka qaban doono maadaama hore uga mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada runtii dhowr iyo 20 sanadood oo ka shaqeynayay golaha guurtida waxaa yeelay waxa ninkii aqoon leh ee wax dareemaya baylaha fara badan baa u muuqanaysa oo taala
oo la xidhiidha daayarta iyo mustaqbalka halkay ku socoto iyo haddii mustaqbalkaasi hanaan wanaagsan uu qaadi waayo halkay bulshada ku dambaynayso marka dowladnimadu wax kale ma aha perspectiveska iyo odoroska weeyaan dowladnimadu waxay kaga duwan tahay waxa kaloo dhan waxay qiimaysaa waxa soo socda iyo waxa tegey iyo waxaasi la qiimeynayaa waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka marka haddii aan sidaa loo eegin way yaraanaysaa in wax ka bedel fara badan la sameeyo nasiib wanaag 7 bilood u dambaysay baridaa dhulka saaray waan nastay howlo badan oo kalena waan haleelay wax halkaa wasaaradda iga qabi ahaana may jirin aad iyo aad buu u mahadsan yahay cabdi cali waxaana rajaynayaa bokorna sidaa iyo si kasii fiican inuu isla hawsha u gudan doono oo wixii la isa siiyaa kolka tilmaanta la kala qaato dadku hadday isku aaraa yihiin sibay u wada fulinayaan hawsha